بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينا وحن قصود وينينا صفكاقي قيمة لها يهولي قغني بدنا سوا قبطين هذه يو السيفدي كلاي مقنابا وحن لنا مدحوينا سود وو هكذا واي ستار ووضادي اسبايدة نوديقيني وعوية وضادي عربوتك ووضادي وقالي سنايد نوديسيني وحن لنا مدحوينا سود وو هكذا عيد في دبدمسكا تشوغا وحرونتو دي هكذا لقد قدونو نقونا سنة حرونتا لبعضة دبدمسكا iyo tasaxana halka laga dhisi doono madaxweyne waxa soo waxay ummada u qabanay aad baad u maasantahay waxaan ku soo dhaweyn doonaa bismillaahirrahmaanirrahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin mudana madaxweyne welcome soo dhawow waxaan ku soo dhaweynaa gobolka maroodi jeex iyo caasimadii iyo hoygaagi iyo somaliland oo dhan oo ku wada diyaar ah mudana madaxweyne waxaan ilaahay kaaga baryaynaa waxqabadkaaga iyo wanaagaaga iyo waxa dalka iyo dadkaba ku hormarisay in ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo goobtan aynu taaganahay waxa weeyaan sida uu maayarku kuu sheegay waa waddooyinkii halbowle ahaa ee ay dowladda hoose wax ka qabatay ama xukuumaddeenu wax ka qabatay waa waxqabadkaagii waa horumarkii dalka aad ku hormarinaysay aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa waad mahadsan tahay bismillah salaatu wasalaamu calaa rasuulillah alxamdulilahi rabbil caalamiin mudan madaxweyne aad iyo aad baan maaragtay kugu soo dhaweynaynaa safarka aad ka soo noqotay safar maaragtay khayr qaba ilaahay maaragtay ka dhigo waddadan waa waddadii halbowlaha sida ay ka wada dhawaajiyeen waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda waxqabadkeedii iyo maayirka oo qayb weyn oo la hadle ka qaatay waxqabadkaa maanta waddadii waa taa markii horena waxay ahayd meel gaadhigu markuu marayo lagu rafanayo maantana ilaa markay daylaa waa arki doontaa intaas sii socotaana waxa weeye waddo qiimo badan waa waxqabadkii xukuumadda ee lagu xasuusan doono marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiinba maaragtay ee soo dhawaada baan idinlaan alxamdulilaahi rabbil caalamiin mudane madaxweyne waanu kusoo dhaweynaynaa waanu kusoo dhaweynaynaa gurigaagii baanu kugu soo dhaweynaynaa waxaan u mahadnaqaynaa maayarka iyo dowladda dhismaha ay dhiseen waddada isku xidha airbootka iyo magaalada oo waddo qiimey noogu fadhidaya waa waddadii beri horena aad ballan qaaday inaynu dhisayno waanad ku guulaysatay alxamdulilaahi rabbil caalamiin waynu dhisnay waynagaa taagan waxaa kaloon doonayaa inaan la hadlo cadowga iyo kuwii xaasidka ahaa ee wiiggan oo dhan habaartamayay wakaa madaxweynuhu laamida bartankeeda jooga xaasidow ku dhimo xalay ku cad wakaa daada yar leh alxamdulilaahi rabbil caalamiin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله فرحت وين بيتين أدلك هو يكسر لابتو آدي آد بانو فرح سنة هاي فرمرك يقول لك لقاء قاين سوانونا آدي آد بيت هاو حين كفان لكل جين وانا كم هذين يين الاتكاء والقشي آدي آد بانو كما دا سلفي عليه سلوه سير آد بانو كما سلفي